ay ka mid tahay somtel ay ka mid tahay telesom iyo kuwo kaleba wax weyn ayaa ka maqnaan lahaa laakiin waxay sahleen oo abuureen wixii dowladii lahaan lahayd oo dhan iyaga ugu filaaday runtii oo qaabilay marka aada iyo aada baan shirkad ahaan si guud aan idin ka mahadcelinayaa howlaha aad qabataan howlaha ganacsiya aada leedihiin iyo howlaha aad u qabataan qaran ahaan midkiina brivateka iyo sida caawimada aad geysataanba labada waxtar weyn qarannimada somalilan runtiina la-aantiin wax badan baan dalka u suulagaleen wax badan baan gobollada ka marankacayaa inuu gobol walba aad ka qaadataan horumarkiisa iyo dhismihiisa qayb libaah aada iyo aada baan idinka mahadcelinayaa kulankan adigna saaka nagu soo booqateen xafiiska gobolka aada iyo aadna wada mahadsantihiin wabillaahi tawfiiq madaxii gobolka guddoomiye ku-xigeenkii guud ee shirkaduna maanta aada bay sharaf noogu tahay inuu nala joogo waxaan rajayn doonaa wax badan in aad naga taagan guud ahaanba dhismaha gobolka qaybo badan oo kala duwan ka socda waana xaqiiqa intii sidaa aan ugu celcelinayaa waxay tahay wax xaqiiqa ahee dhabta ayaa jira wax badan ayaan geetu beerna waa joogay tanna maanta waa kusugnahay waxaan rajaynayaa inaad wax badan nala qaban doontaa insha allahu tacaala insha allahu tacaala waxaanay noqon doontaa adiyad aad iyo aad qaali waado thank you